بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم walaalayal sida aynu la soconno waxa aynu ku jirnaa tobankii ugu khayrka badnaa ee Allah subhanahu wa ta'ala uu ku dhaartay wal fajri wal layali al ashr wa toban maalmood oo fadaa'ishooda iyo khayrkooda ay culimadu aad uga hadleen sidoo kale walaalaha khayrka badan ee groupkuna ay qoraalo badan oo fiican ka soo sameeyeen barnaamijka maanta insha Allah ta'ala waxaan ugu talagaleynaa in aynu isku baraarujino meelaha ugu muhiimsan waxa ugu muhiimsan inaynu ka faa'iideysano ducada iyo alla bariga oo Allah subhanahu wa ta'ala aynu weydiisano qof kasta oo bulshada kamidiba muraadka uu Allah subhanahu wa ta'ala uu ka leeyahay maalmahan ducadayna aad loogu dadaalo marka istighfaartii iyo ducadii xoog insha Allah ta'ala يعني لا صاروا حوق لا صاروا dadka Allah subhanahu wa ta'ala u fududeeyay in ay soomaana ma sha Allah waxay haystaan iyaguna fursad kale haystaan oo ah inta ay sooman yihiin ducadoodu waxay noqonaysaa maxay mid Allah subhanahu wa ta'ala uu aqbalayo saas awgeedna inta ay sooman yihiin oo dhan inay alla baryaan oo muraadoodii ay lahaayeen iyo xaajooyinkii ay lahaayeen muddada ay sugayeen biidnillaahi ta'ala inay xaqiijiyaan إن الله سبحانه وتعالى يكبريان سلسلة يا البابة حرنا إن استغفرت إن شاء الله تعالى لقول شبيه أو استغفرت لو بديه بإذن الله تعالى قفك استغفارتها حوق سارة أو هبينكي أنت وصن سيحان إلا تبنكن إيه كبدن قارسية إلهي سبحانه وتعالى سيدا لقرر شينيو ولا لبضنا أي تجربة السميين أركان مراددي الله سبحانه وتعالى وسهلي marka habeenkii istighfaarta aad u sii badiyay marka furaaqada badan haysaan marka dadku ay seexdaan waqti saharka aad looga faa'iideysto biidnillaahi ta'ala ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wanaag iyo khayr waxaan idinkaga tegaynaa marka intaanu barnaamij kale insha Allah iskugu imanayno astawdi'ukum Allah alladhi la tudi'u wadaa'i'ahu fi amanillah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد